طبعا قيمتنا قيمت افراد وركب على دين عندنا سيادة تنيدو دن جانكا جان عالم كورا يعني كوبلا بس مركا نوري سيادة باشينا قيمة عليه وسيدي تونكي تشنع يولا باطن لباطن يلا با وطبعا والي مو تالي سيادة عنده حصيدو كل برامج كني بحين دسينس هيا إدى باشينا قيمة دوا دون تان يعني كوبلا بس مركا نوري سيادة دركا تركي جي ألبانيا ايا وحيك كلا سيحدين لح استطبيع الشيس او عصوب او وضا شقين لنا يبدا طابنا ايا ويكابي تايدين على قالها ملتاريقة warbaahinta iyo qaybo kala duwan arintan ayaa dib ka dib markii wafd heer sare uu gaaminayay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ay tageen dalkaas isla markaana ay halkaas ay ka qayb galeen shir aad u ballaaran oo labada dal xalaqaadkooda ay ku muujinayeen Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Idi Rama ayaa waxa ay sheegeen in cilaaqaadka labada dal uu sii noqon doono mid hagaagsan isbayaasha ayaa qayb ka noqon doona sidoo kale ganacsiga in agaashaandhiga iyo waliba waxyaalo badan ayaa is wadaarsan doona dalka Turkiga ayaa olole xoogan bari ugu dambeeyay wada waxaana doonayaan sanadka 2023 in ay ku biiraan dalalka quwadaha ee dunida hubka EU kuwaas oo doonayaan in ay xoog oo dhan isugu geeyaan in ay tayeeyaan hubkooda iyo aaladaha dhinaca military ee kale haystaan dalka Jarmalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda gabadha leeda Annalena Bokbok ayaa waxay ugu baaqday dawladda dalka Raashiya oo ay tahay dalka ugu badan ee ayagu ka iibsada gaaska dabiiciga ah inay ka waantoodo weerar ay ku soo qaado dalka Ukraine iyadoo ka sugnayd magaalada Kiev ee xarunta dalkaasi Ukraine ayaa waxay sheegtay inaysan muhiim ahayn weeraradaasi iyadoo ugu baaqday dawladda dalka Raashiya inaysan isku soo midaamin talaabo military oo dunida dhan uga digays waxay ka digtay in xaaladda hadaysan diblomaasiyad kuujin in dhibaato halkaas ka dhalatayse noqon doon ayay tiri mid lagu kala tago sidaasi xalkuna uu noqon doono ayay tiri in si weyn aysan calaaqadkaas dalku is sii ahaanin dhanka kale waxay sheegtay in dib loogu noqdo wada hadal la diplomaasi ka dhacay dalka Faransiiska halkaas oo 2015 ay ku dhacday Ukraine dawladaha ay ka mid yihiin dalka Faransiiska waxayna sheegtay in ay taas muhiim noqon karto sidoo kale la tagi karo magaalada Vienna ee dalkaasi Finland magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland halkaas ay sheegtay in ayadana lagu wada hadli karo waxay tiri sharciga loo yaqaan maxdigii Helsinki final act loorjeeyay waa muhiim in la badbaadiyo isla markaana laga daayo dhibaatada xoogan ee kontan ka sanadood ee handadada lagu hayay tir dadka borderka ku dhaqan ama xuduudda ku dhaqan waxayna sheegtay inay ka fiirsanayaan hadal kasta iyo waliba taageero kasta ay siiyaan dalkaasi daba shir qiimo badan wararka waxaan la dhinaca dunida caalamka dhane ee xogo dheeraada daba shir qiimaha leh ayaa mar walba farmiiriyad kala socotaan iyo dunida markii ugu dambeeyay daba shir qiimaha leh ee haatan waxaa wararka ay sheegayaan in ay dadka dhimtay iyo dadka dhaawacmayba uu soo badanayo dalka isku tagay Imaaraadka Carabta sidoo kale la sheegay in goobo waaweyn oo shidaal ku kaydsanaa oo uu ku jiray meel markaas ay shidaalka lagu kaydiyo ay qaraxday qaraxyadu ay saameeyeen waxaa la sheegay in buuq iyo dhibaato aad u weyn oo taxadar la'aan uu ka jiray halkaasi maadaama aysan oolin qalabka ka hortagga lidka diyaaradaha ayaa la sheegay wararka waxa sheegay in halkaas xasarad aad u weyn ay ka taagan tahay isla markaana cabsi xoogan ay ku sugan yihiin dadka isku tagay Imaaraadka Carabta ku dhaqan afhayeenka baarlamaanka ee bariga fadhiya dalkaasi Liibiya ayaa waxa uu sheegay in dawladdii waqtigeedii u dhamaaday dawladdii ku meel gaarka ahayd oolbahay wuxuuna sheegay dawladdii loo yaqaanay dawladda the government of national unity ama dawladdii the interim ka ahayd dawladda midnimada qaran ayuu sheegay Ajiliya Saalix in ay waqtigeedii dhamaatay magaalada Benghazi isagoo shir jaraa'id ku qabtay iyo wuxuu sheegay in ay tani ay dhici karto in keenayso ayuu in lagu baaqo in dawlad cusub la sameeyo ku meel gaar dawlad cusub ku meel gaar waa in sida uu rasaab badan loo sameeyay isla markaana lagu heshiiyay ayuu ka sheegay halkaas laakiin se afayaan u hadlay dawladda ama xukuumadda ayaa sheegay in aysan taasi wacanayn dalkana dib u celinaysa si aad raadeedna dalka doorasho laga qabto si dawladda ku meel gaarka looga saaro maxamed xamuud afayaanka maamulka dhinaca galbeed ee dalka ayaa sidoo kale sheegay in baarlamaanka qaybta galbeed ee dalka ku sugan ayagu aysan ogolayn ama aysan la qabin warkan gabadha arrimaha qaranka midowga kala talisa arrimaha Liibiya Stephanie Williams ayaa dhankeeda waxay sheegtay in muhiim tahay in awoodo in isugu geeyo in doorasho la qabto balse wax kale aan lagu mashquul madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxa uu dalalka reer galbeedka ugu yeeray in ay misqaxdooda ay ka saaraan wuxuu ugu yeeray waqtigii dagaalkii qababay misqaxda dagaalka qabow ayuu ku tilmaamay inay tahay daantaansi iyo xog xun oo ay dalalka qaarkood wadaan wuxuuna sheegay in dalalku ay raadiyaan wuxuu ugu yeeray wada shaqayn dhinaca amniga wada jir iyo waliba xalka loo yaqaano guul guul oo dhinacyada oo dhan ah isagoo ka digay in awoodda daantaansiga iyo sidoo kale in dalalka aysan wax aan ahayn dhaawac iyo xumaan niyadda aysan gali doonin waxa uu sheegay in dunidu ay u baahan tahay nabad sida daraadeedna dalka reer galbeedka ay degdegta joojiyaan isla markaana ay yeelaan ayuu yidhi in ay adduunka ula macaamulaan si xushmad leh
شي وكالي شركة لو يغنى دافوس أجندا كاسو مركزي لوغا هلا قالا ادون كدوال ايكونوميك فورم او مركزي مدح بدن ادوني داي كاليسي انتا سو حكو دارين دلالك قاركو دي مرول باي سميان وحيالو ميلك داعكو اه اي يرهدين قرامة كالي يا دلالك ري فريقليان دور دلالك قاركو دو حمرو البدونيان ان اي دلالك كالي اي دحدقا بوق سيا درادي دو حانا غرهمنا ايوري ان اي تاسي دماتو danka kalena dalka shiinaha ayaa laga soo saaray war kale oo aan fariir ku riday bulshada kadib markii la sheegay inay hoos u sii socoto madalaysnimada dalkaasi iyadoo aan caruur yar yar isan dhalanaynin waaxda shiinaha oo qaabilsan tira koobka the China National Bureau of Statistics ayaa waxa NBS loo soo gaabiyay ayaa sheegtay in iyadoo sanadkii 2020 boqolkiiba 8.12 kaliya ay ahayd dadka dhalanaya haddeerto inay hoos ugu dhacday boqolkiiba 7.12 ay hoos uga sii martay kas hoos uga sii martay waxaan ku tilmaameen in kunkii qof ee dad ah ee dalkaasi kaliya 7 qof ay wax ka dhalaan taas ay ku tilmaameen inay masiibo aad u weyn dalka ku soo socotay tahay dalka Shiinaha ayaa la sheegay in uu bedelay siyaasadiisa wargeyska South China Morning Post ayaa waxa uu sheegay in ay dawladda dalka ay dadajiso haatan in caruurta la badiyo oo yaraan la soo celiyo siyaasada loo yaqaan three kids policy ama siyaasada saddexda caruurta taas ay ku tilmaameen in la doonayo in dadku ay dhashaan dalka Shiinaha ayaa wali si haya hoggaanka dadka dhalaa dadka ugu badan dunida asagoo 1.426 billion oo qof ah sida laga soo xigtay waaxda tirakoobka dalkaasi NBS sanadkii 2021 waxaana sheegay in dadkaasi ku dhaqan yihiin 30 ka deegan ee dalkaasi waxaana ku jirin ayaa leeyahay dad yoga ku dhaqan Hong Kong Macau iyo Taiwan oo ay tirakoobka aan lagu darin si kastaba ha noqotee dawladda dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in dadka badankoodu u badan yihiin dad gaboobay dad yoga dalalkoodu ay da'yarta ku badan tahay ayaa la filayaa inay haday ayagu dadaalaan inay ka dadbataan dalka dalka Nigeria ayaa ka mid ah dadka laga yaabo inay ugu dadbataan adduunka dhawaan marka la eegay ayaa la da'yarta iyo dadku aad u dhalaya iyo guurka ku badan inkastoo arrimo dhinaca dagaalada iyo xasuuqya ay ka xiriiraan dalka Mareykanka wali waxa ka sii socda roobab baraf wata oo aad u fara badan kuwaasoo qaar ka mid ah gobollada dalkaasi dhibaatooyin xoogan u keenay garoonka diyaaradaha ee magaalada Charlotte ee Douglas International Airport ayaa xiran hay'adoo la sheegay sidoo kale oo gobolka North Carolina ugu weyn magaalada North Carolina ugu weyn ayaa la sheegay in sidoo kale ay flightada la sii cancelay ee haatan ay gaarayaan ilaa iyo waxa la yeeshay 3,400 oo 1,380 ay ka mid tahay gobolka North Carolina sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Atlanta ee Hartsfield Jackson International Airport ee magaalada Atlanta ayaa la sheegay iyadana inay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga cancelay ayaa la yiri diyaarado gaaraya boqolaal halka Ronald Reagan Washington iyo National Airport iyagana sidoo kale ay jireen dhibaatooyin dhinaca cancellation oo soo gaaray arrimahaas ayaa baanaya iyadoo roobab halkaas ka daayay isku markaas tirsadeen ayaa la yiri dhibaatooyin qoyaan xoogan iyo waliba arrimo kale hagaag tooshan maale haddana Soomaaliya ayadoo dawladda Soomaaliya bari ugu dambeeyo dhan ay guuro waaweyn soo hooneyso dhinaca samcada iyo qaranimada iyo qabka soo noqonaya wadanka ayaa markii ugu horeysay taariikhdaba waxaa la sheegay in Soomaaliya lagu sameeyay audit ama lagu sameeyay markaas hubin dhinaca dhaqaalaha bangigeeda dhexe oo la soo indhindhiyay lana daba socday muddo ilaa 2020kii ah si loo soo gaarsiiyo bangiga dhexe dalkaas inuu noqon karo bangi dunida la tacaamuli karo yen kale hay'ad fadhigadu yahay dalka Mareykanka oo loo yaqaan Taylor and Tucci LLP ayaa waxa ay sameysay oo ay ku sameysay wax loo yaqaan u kuurgalid habka accountinka u furmaaya habka lacagta oo baxdo inuu ku jiro musumaasuq iyo sidoo kale inuu ku jiro been abuur dhinaca wax loo yaqaan bank statements oo la sameeyo marka lacag la isdaba mariyo waxaana ku tilmaantay in ay soo baxday 2 sanadood ka badan kadib oo ay dabagal ku hayeen inay tahay clean Somalia waxaa lagu tilmaamay arintan inay tahay barnaamijkii ugu ballaarnaa tani waa natiijo cadeynaysa inay san jirin haba yaraatee wax khaladaada ama wax xataa khalad bil aadana oo caadi ah oo ka dhacay ayaa leeyahay khubarada iyo dadka bangiga dhex ka shaqeeya tani waxay ina siinaysaa ayaa leeyahay halbeeg ku aadan sida Soomaaliya ay uga badbaaday iyadoo soo kabanaysa arintaasi ayuu sheegay madaxa gacanta ku hayay arintaasi oo la hadlay TV-ga CBS ee dalka Mareykanka soo ku tilmaamay in aan fariir ku noqotay in dal markaasii Afrika ku yaala oo haddana dhibaatooyin ka soo kabanaya bangiisa laga waayo wax khaladaada muddo 2 sanadood oo isha lagu hayay isla markaana ay haysteen dheytada ee bangigu ku shaqeeyo Deloitte waxay yiraahdeen tani waxa ma la oran karo ay yiraahdeen in ay tahay arin yar
أما واحد يرى ولا قبطي لما أركر وما دام ودن كتشري حتى أي رهدين حنون كفافا درن ولي سبعون يي كوفيد 19 كوضد بضن أي وحخل ذكرية وحي كتل ممنين تاي أرندنا رين معجيسة أو صوماليا لقو أركي تاسو موجرسة إن هبك مصماس غلورات دقالامي يا هبك اللو أتكيي بانجي قلعك تسوي قلسي يقابك كوب حاسة هير كسرعة لما أنتو إن نقطي أي رهدين أرن موجيسة يدي ديلو إيا وليبا هرمر صوماليا إسو هيدي تانو حكري كانت إن بانجي قهار دير تو دولة دلح صوماليا لأمني دونو سلمر كان بانجي هذا كالعيلة soo xiriiri kara lagana dhigi karo mid ka mid ah bankiyada adduunka lacagta tooska loogu shubto ayadoo dhawaan laga fikiray in bangiga dhexe Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ka furta bangiyada ay toos ugu shuban karaan koontooyin kooda hadii ay sidan u sii socoto sumcada dalka dhinaca creditka ayaa leeyahay sidoo kale dhinaca wax bixinta dabashana qiimaha badan intaas ku joojinaya wararka wala dhinaca.